waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasto aad dunida ka joogtaan. Amar culus oo kasoo baxay hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa ku amray ilaalada kacaanka ee Iiraan in ay markaas Israa'iil darsi adag ay u dhigaan khaarijintii Ismaaciil Haniyeh dabadeed. Daraasad kasoo baxday Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay in ay Israa'iiliyiintu haatan qarka u saaran yihiin dagaal sokeeye oo lagu riiqdo. Ururka Xamaas oo shuruud culus soo saaray iyo weliba Maraykanka oo aqbalay qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku haynaa. Waa 10-ka bisha 8-aad 2024. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed. Wahagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Marka ugu horreysa aan idinkaga mahadceliyo waqtigiina qaaliga iyo sida aad Brit Somali T V uga qayb qaadateen. Sawirkan xasuusnaada waynu soo noqon doonaa goor dhowe. Haddaba daawadayaal, intaanu qodobadaas u gudagelinin, aynu ku bilowno qodob kale oo asaga laftigiisu miisaankiisa iyo culayskiisale. Sirdoonka Maraykanka ayaa xog ay soo saareen waxa ay ku sheegeen Iiraan maanta maalinay ogaga dhowdahay inay samaysato nuclear inaysan jirinin oo haatan ay markaa nuclear qarka u saaran yihiin. Erayga Ingiriiska ay ku qeexeen waxa ay tahay Iiraan programkeeda nuclearka markay qeexayeen better position, meel maanta ka fiican inaysan jirin, haatan ayay ugu roontahay ayay leeyihiin oo dhabbihii ayay Iiraan cagta saartay nuclearka. Waxayna sheegeen dhammaan agabkii nuclearka ay ku samaysan lahayd Iiraan inuu haatan u dhammaystiran yahay. Haddii Iiraan ay doonto, ayay yidhaahdeen, inay nuclear samaysatana maanta ayay awooddaa. Arrintan waxaa soo saaray san horeba u sheegay sirdoonka Maraykanka oo la wadaagay Kongareska Maraykanka. Ayay la wadaageen laamaha ammaanka ee sirdoonka Maraykanka, waxayna sheegeen Iiraan inay ku hawlaneen dhowaanba markaas howla ay kusoo gabagabeynayso inay nuclear samaysato dhabbihiina cagta ay saartay, taasoo u sahlaysa nuclear device inay samaysato haddii iyadu ay doonto. Warbixintan ay soo saareen sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay ku salaysan tahay bishii Julaay haatan soo dhaaftay 2024, daraasadihii lasoo xuraabiyey ilaa iyo bishaas dhammaadkeedii haatan soo dhaaftay ee sanadkan aynu ku guda jirno weeye, oo ma ahan arrin fog oo horey u tagtay. Arrintan ayaa aad loo rogrogayaa warbaahinta caalamka qaar. Dadku waxay leeyihiin waa dariiq lagu xalaalaysanayo dagaalka dhan Iiraan, inkastoo aynu ognahay in badan halkan aanu kasoo jeedinay Maraykanku inuusan doonaynin haatan inuu Iiraan dagaal toosa la galo, dantiisuna aysan ku jiranin Iiraanna aysan doonaynin inay Israa'iil fool ka fool isaga hor yimaadaan, inkastoo hogaamiyaha ruuxiga uu leeyahay waynu cadgoosanaynaa. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, dhinaca kale qaar ka mid ah sirdoonka Maraykanka oo la hadlay World Street Journal ayaa sheegay, iyo weliba Reuters oo soo xiganaysa, in haatan aysan u muuqanin gruubkan gaarka ah kuwa uu rabay Kongareska maahane Iiraan inay haatan dhisanayso nuclear ay markaas ay gabagabo u joogo aysan u muuqanin. Shaqsigan waxa uu hadlay si gaar ah dabcan sida ay warbaahintu ay sheegayso, laakiin raggii mas-uuliyiintii la hadlay Kongareska Maraykanku way ka ra'yi duwan yihiin. Haddaba wixii kusoo kordha programkaas Iiraan iyo nuclearkeeda waynu arki doonaa barnaamijyadeena dambe. Haatana daawadayaal, Iiraan ayaanu weli ku guda jirnaaye hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei ayaa ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan daacadda u ah ayaa waxa uu ka codsaday oo ku amray markaas in ay darsi laba ilaawaana Israa'iil ay u dhigaan khaarijintii Ismaaciil Haniyeh 1-iyo-30-kii bishiina soo dhaaftay ee Julaay 2024. Arrintan ayaa madaxweynaha cusub ee Iiraan waxaa la sheegayaa inuusan markaa doonaynin inuu dagaal foolka foola uu ku qaado Israa'iil oo toos oo markaas ay argoostaan, balse uu door bidaya ayaa la yiri markaas danaha Israa'iil ee gobolka markaas inay weeraraan oo markaas ay weerar ku qaadaan, sidaasna ay uga argoostaan dagaal toos oo la isku dhacana aysan jiranin. Meesha dhinaca kale leeyahay Netanyahu waxa uu doonayaa in la isku dhaco, ilaa iyo haatana waxa uu ku guuldaraystay in uu dagaalka Maraykanka soo geliyo. Tusaale, 1-kii bishii Abriil 2024 waa tii safaaraddii dalka Iiraan ee Dimashq ku taalay digada laga dhigay saraakiilna lagu dilay.
إن عكرنا أفرية تمن عشة كدب أي إيران ورر قادي ورر كاس إيران إسرائيل وحي دوني سي إن مرايكم كو صغرا أو دقال كو قرحو لكن مرايكم كو دي دي وحاين السميان رساستي يهبكي اللغو إيرانية مدافع دي أي كوعيين أما كإلاليين إسرائيل إن مركا كل عام إن كستوقار دوسي أي إجرين سيك استباها تي مركاس إن مرايكم كو وحو دي دي أي لغو إن أو دقال كالا غيب غاتو حتنا مراكيب تيسي ايو كسو دابولين ايا ارا يدا مرايكن كو ليه هاي حنفتا كسابسا اسرائيل وين الدفاعينا لمسو ويرركرو حدي ايران ايقو عرزتا اينا مركا ويررتو ويرركاس انو كالدفاعي دورا ايا ويرركرا دورا اي شيئا لكن اسنغو سنتوز دقالكو ويقيم قادرينين حالكا وحاكا موغطا ايا ليه مركا لي نتنياهو انو كوغول در ريسان ايو ان مرايكن كو دقالكو صوغلو iskamaana celin kara Iran Hezbollah ay xootiinta oo mid walba dagaal gooni ka wada sila awgeed Mareykanka ayuu dhinac walba uga baahan yahay ayaa lagu soo warramayaa inkastoo waxa tar Mareykanku uu ogolaaday uu siiyay Israel 3.5 billion military aid ah oo Israel siiyay iyadoo looga dalayay ayaa lagu soo warramayaa dagaalka Gaza ka socda hadda wariyaha British Somali TV daawadayaal hadii halkaas ay noogaga baxro in dawladda Iran iyo Ali Khamenei daraasad khamiistii shalay ahayd la soo saaray darrada ay la soo saaray 4 saac korba laga joogay ku dhawaad Israa'il ka soo baxday ayaa waxa lagu sheegay daraasadaas xogti ah xog aruuriskii ka soo baxday 400kiiba 46 dadka Israa'iliyiinta inay ka cabsanaayaan haatan in dagaal sokeeyo oo baan Israa'il gudaheeda uu ka dhaco oo la isku baabo dadka laba su'aalood ayaa la weydiinayo waxa dagaal sokeeyo ma dhici doona wa ayse hoggaamiyeyaasha ama hoggaamiyaha kala qaybinaya Israa'iiliinta gudahooda labadooda jawaabtoodi British Somali TV way dhinaysa boqolkiiba 46 ayay dadku waxay aaminsan yihiin dagaal sokeeyo oo baan inuu dhacayo oo la isku riiqdo gudaha Israa'iil weeye meesha boqolkiiba 48 ay ilaahdeen maya dagaal sokeeyo dhici maayo boqolkiiba 6 way ku kala qaybsanaadeen oo waa lagu kala jabay oo qolana waxay leedahay yasu dhacaya qolana waxay leedahay dhicmay qolana waxay leedahay ma laga yaabo inuu dhaco waa isku afgaran waayay 600,000 su'aasha kale ee la weydiiyay ayaa waxay ahayd wacyiga kuwa Israa'iiliinta gudahooda maanta kala qaybinaya qofka koobaad ay 700,000 farta ku fiiqday waa Ben Gavir ninka la yiraahdo ugu horeeyay kuwa xag jirka marka xarga goostay Ben Zalil organization kale ilaahay xuquul insaanka ee Israa'il ka hawlgala ee Israa'iiliintu ay san jacleyn oo mar walba soo bandhigay tacadiyadaha iyo dhibaatooyinka Falastiiniinta loo geysanayo iyo arrimaha kale ee xuquul insaanka dad ay wareysteen oo laga soo daayay dhawaan xabsiyada Israa'il gaar ahaan ragii la kufsanayay mid ka qaar goob joog u ahaa ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta gaar ahaan Channel 12 oo Israa'il laga leeyahay ayuu waxa uu sheegay markii ninka Falastiiniga la kufsanayay oo meesha uu qalala galay kaamiradaha ay ka luumariyeen ay kufsanayeen isla mar ahaantaasna waxyaalo ay cadanba ka gelinayeen oo sidaas ay ku kufsanayeen oo aan afkaba la soo marin karin waa iska qiyaasi kartaa dabcan tacdiidaha loo geystay ninkaasi iyo kuwa kale oo farabadan oo la soo koobi karin ayaa waxa ay sheegeen ayaa waxa uu sheegay in Ben Gavir si live video uga daawanayo ninka la kuftarayo British Somali TV ma xaqiijin karto laakiin warbaahinta Israa'iiliinta ayaa qoraysa ala kulli xaal ninkaas weeye 400,000 ayaa waxa yiraahdeen number 1 waa kala qaybiyaha weeye oo nin dadka isu keenayo isku haya ma waa rag ka soo horjeeda xabada in la joojiyo number 2 waxa ka ciyaaraya wasiirka maaliyadda Smartridge kaalinta 3 waxa ka ciyaaraya Netanyahu oo 62% ay ilaahdeen waa kala qaybiye weeye hoggaamiyaha dadkiisii 62% ay aaminsan yihiin inuu yahay kala qaybiye maxaad u maleynaysaa gabagabadii iyo gunaaradkii ayaa daawadayaal soo gaarnay Hamas sawir waa anigeed tusay sawirkan waa ninka Falastiiniyiintu ay u yaqaanaan Mandelaha Falastiin Marwan Barquti ayaa la yiraahdaa maxbuus ayuu ku yahay oo in badan ayuu xirnaa Israa'iiliinta waa hoggaamiyihii ama ragii gundhiga u ahaa kacdoonkii 2aad ee Falastiiniyiinta ee Second Intifada loo yaqaan ninkaas ayuu mowduuceenu daaran yahay oo ururka Hamas ay ku gorgortameen
ayna yiraahdeen hadii aan la soo daynin aan la soo daynin dadka ugu horeeya la soo daayay aan lagu daranin haba yaraatee wax ka kala soconaya heshiiska ma jirto haddaba daawadeen qodobkaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa oo xiise gaara la maxaa yeelay arrimo siyaasadeed oo waaweyn oo masiiri ah ayuu salka ku hayaa balse intaa ka hor qadar yaro xayeysiina bartaa bareega ku hay adoo mahadsan guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan waddada Dennis Britt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba blog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah, afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareega, shan qol oo WKSA plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareega. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istuusaar iyo afar bent houses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madarisa quraan, supermarket, wiish xawaare sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo caruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal, jiim ama goobaha jimicsiga, iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga. Waxaa daawadayaal isku soo noqod wanaagsan. Ururka Hamas ayaa shuruudaha ay soo bandhigeen haatan waxa number one u ahaa ama u horeeya marka aynu kasoo tagno xabad joojin iyo isweydaars xabad joojin iyo shacabka reer Gaza inay dib u soo noqdaan ciidamada Israa'iiliyiintu Gaza ay ka baxaan marka laga soo tago dhinaca maxaabiista la yimaado number one waxa uu ahaa oo ay markaa ku gorgortameen miiskana ay saareen ayna ku sheegeen inay tahay biyo kama dhibcaan Marwan Baquti in lasoo daayo waxay ay u rabaan Marwan Baquti in lasoo daayo waynu imaan doonaa ninkan oo siyaasi weyn ah dhinaca falastiiniyiinta sumcadna ku leh fatahna ka tirsan islamar ahaantaasna reer Gaza ay raalli ka yihiin loona yaqaano mandeelihii reer Falastiin oo Nelson Mandela iyo dalka South Africa loogu markaas naylaas daray ayaa waxa ay sheegeen ururka Hamas inay doonayaan dadka ugu horeeya oo la soo daayay inuu ku jiro maxaabiis marataan la isweydaarsado Marwan Baquti waa inuu noqdo qofka koowaad ee la soo daayay xaynta u horeysa oo yaraan waa inuu ku jiro waa waxa ay Hamas ay ku gorgortamayaan waxa warkan wariyay Sky News ka qaybta afka carabeed ku hadasha waxayna intaas ku dareen ingiriiska laga leeyahay waxayna intaas ku dareen dhexdhexaadiyayaasha garwadayaasha sida Mareykanka iyo wadamada kale oo la midka gaar ahaan Mareykanka ayay afka ku dhufteen in uu Mareykanku aqbalay marka codsiga biyo kama dhibcaanka ee ururka Hamas waana sida titleka muuqaalkan haatan idinkaga muuqata oo ah markaas inay Hamas dhimaan garaynayaan ama ay ku gorgortamayaan miiskan ay soo saareen in la soo daayo Marwan Baquti oo stage-ka ugu horeysa ama dadka ugu horeeya la soo daayo marka u horeysa dad la isweydaarsadaba markaa lagu daro si kastaba ha ahaatee ururka Hamas ayaa waxa ay leeyihiin ninkaas ilaa ilaa loo soo daayo weeye ujeedada ka dambeysa faallooyinka laga bixiyey waxaa ka mid ah ururka Hamas waxa ay reer galbeedka iyo Israa'iil xulafadooda isku raacsan yihiin inaysan dib danba Gaza uga talinin sida hadda ay yihiin oo ragga hadda Hamas ka tirsan aan loo dhiibinin laakiin Mustafa anadahda Marwan Baquti oo asagu markaas aaminsan in falastiiniyiinta iyo Israa'iil inuu Israa'iil ictiraafsan inay yihiin waddan jira falastiiniyiintuna waddan jira uu noqdo markaas meesha Hamas xubnahooda ugu waaweyn aysan ogoleyn Israa'iil inay habeeraatay jirto marka waxaa loo arkaa in leeyahay shaqsi ka gadmaya falastiiniyiinta qadiyadoodiina wada Israa'iilna markaa inuu la noolaado raba inuu yahay kaas oo dagaalka dabadi Gaza la geynayo inuu markaa Gaza uu ka noqdo aan idaahdee hogaamiye uu ka noqdo oo markaas uu halka asagoo hogaamiyaha rasmiga ee reer Gaza uu ka noqdo laakiin Hamas aan loo dhiibinin haddaad eegtid warbaahinta carbeed iyo kuwa kale ee markaa aadka uga faalloonaya arrintan waxa ay leeyihiin waa arrin wanaagsan markaad eegtid inay Hamas ku gorgortamayso in ay markaa qof ay aaminsan yihiin meeshii la keeno meeshii laga keeni lahaa markaa qof aysan aaminsanayn oo markaas dhibaatada iyo colaadu halkaa kasii socoto oo siyaasad ayay ciyaareen ayay dadka qaarkood leeyihiin qaarna waxay leeyihiin maya waxaa jira dad kale oo markaas
أستغل كجهابون سك استباها تدا وضيع لوحة وربعين تم إن أفعلي بكو هذا الشيء قيمته سكاي نيوز كو إيشيريان مريكان كو إنه أرنتان أقبلي إن عكلا إسرائيل أيان سدك دقا أرنتان أو جوابين إسلام مرحان تانس محبي لا تأي سنجرنين وح رياكشن أو أي كبعيسي طبعا وحي كسوكر لها دي لها إلى هذا وركان هاتنا كان إنه كشيغني إيو كو كلا أوفر بدن هدي علي إلى هذا إيش باش هذا الدين سو صارينا وهدي ربي غير لك نقضي ميد waxay ku fududeynaysaa sida lacag ugu dir lahayd ahalkaaga iyo asxaabtaada meel kasta oo dunida joogan. MyRemit waxay ku sameeyaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta oo joogtid. Lacagta ahalkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaa Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.